sicir barar ayaa mar kale ku soo laabtay waddanka Zimbabwe. Ganacsiga gudaha iyo kan dibaddaba albaabada ayaa loo xiray, waxaana hoos u dhacay qiimaha lacagta waddankaasi. Fadhi Cilmi ayaa ka warramaysa. Zimbabwe waxa ahayd in dib loo dhiso, balse hadda sidaas ma ahan. Sicir barar aad u sarreeyo ayaa ku soo laabtay jidadka, qiimaha way kordhayaan, waxayna dadka ka welwelsan yihiin sidii ay u quudin lahaayeen qoysaskooda. maalin kasta, saacad iyo daqiiqad kasta qiimuhu waa isbedelayaa. haddaba maxaa qaldan? siyaasiyiinta xukunka ka turtay Robert Mugabe sanadkii hore waxay ku adkaysanayaan inay qaadayaan tallaabooyin adag oo lagu hagaajinayo dhaqaalaha qariban. taasina micnaheeda waxa ay tahay canshuuro cusub iyo isbeddel lagu sameeyo lacagta daciifka ah. dadku waa inay dul qaataan. tani waa bilowga wax weyn. lacag cusub ayaan samaynay. dowladda way ka go'an tahay dib u qaabayn. waxaan u baahanahay in ay dadka aad u dul qaataan. balse dadka reer Zimbabwe damaanad ma haystaan. BBC waxay ogtahay 10 sano ka hor iskafaalooyin maran iyo sicir barar daran kaydkii dadka ayaa la qaaday. layaab ma ahan farxadda dadka markii ay madaxweyne Mugabe xukunka laga tuuray ugu dambeyn sanad ka hor, balse isla xisbigii ayaa talada haya farxaddiina cabsi ayay keentay. waa xaalad aad u xun oo liidata, xaalad xun oo bini'aadamku uu sameeyey oo ah wax lagu qoslo, sababtoo ah horey ayaynu u soo marnay xanuunkan. waa xaalad aan rajo lahayn. xal degdeg ah ma jiro. daacuun ayaa hadda ka dilaacay magaalada Harare. natiijada burburka kaabayaasha waxay xasuus u tahay bililiqadii iyo maamul xumadii xilligii Mugabe. hadda waxaa jira shidaal saf loogu jiro iyo niyad jab. rajo ayaanu qabnay, laakiin imika uma muuqato in wax isbedeleen. halka ammaanka laga xoojin lahaa, halgan ayay ku jirtaa Zimbabwe cusub.